بسم الله، الحمد لله، ثناء الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد نحن هل كان وهم بلينينا عمر يوسف قلديد الله دورتي حلبانمو كرسي الله مركز فيها بقول صدني يليح ودورشيتو أيتهاي مغالدة كسمايو تاسور عضي مالك إن شاء الله تاريخ لبي الله باتن بيش الله بات لبكون يا لبي الله باتن وحنوم معلنين دمان انت كقيب قادتي وكسور شقيسي way u horeysay dawladda Jubaland iyo shacabka jir ee Jubaland ee ku abtirsada kursiga isaga ah ergada iyo dadkii maaragtay odayaasha ahaa oday dhaqameedadii iyo wax alla wixii ku lahaa oo idil waan ku faraxsanahay waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu maaragtay xilkaasi ku xiltiro oo dadkiisa dalkiisa si fiican ugu khidmeeyo ugu adeego saasan rajaynayna insha Allah waana soo dhaweynayna waxaan meeshan isugu nimid inaan u hambalyeyno لبد يوسف قلديد أو شري لقد دورتي كسمايو تدكي دورتي كسمايو تشوري أو مدحوينها تشبلن وهرري يعني هذا قوم حد نقينا تدكي كسمايو جوجر لنا ونوم حد نقينا مركا وحال إلهي أكبر ينا كرسي جا السجع إنه إلهي كل حيل ترى لبد كي تدكي سي دل كي سوى أطرا أون نقضه yaan ugu mahadnaqaynaa irgooyinkii iyo dadkii doortay iyo dadkii wax la qabtayna iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa marka salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh alhamdulillah salaatu salaam ala rasuulillaah ma baad anigu waa sheekh faaram aan rawle magaalada garissa aan joognaa umar qalidiid waa magaaladii muxuu ahaa maanta noo yimid aan ku soo qaadnay arrintan u wadnay oo maanta nagu cus ku soo qaadnay buu haddana alxamdulillaah ilaahay caadilkaha wuu sahlay mahad ilaahay baa iska leh fuma madaxweynaha Jubaland fuma shacbiga marka waad maasinta khayr alla siiyo isagana maxaan leenahay shaqadaas lagu dhiibay mas-uuliyad xoog leh weeye muxuu ahaa marka mas-uuliyadda allah kugu kaalmeeyo oona dadaal muxuu ahaa shacbigii ku soo doortay kuwa kismaay joogaan iyo kuwan gaarsi joogaan baan ahaa hilmaamin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين وإذا قيل الله تعالى إلى ما أنزل الله وإلى الرسول وإلى الرسول رأيت المنافقين يسدون عنك سدودا اقرأ في سورة النساء سورة المدنوية ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى ما شو محن صغون نمد وصرامها يا يوسف على قلديد ولو دورتي بارلمنك كسمايو يمد حويناها أنا عبد الله محمد أحمد وقارس جوغا يا وح الله وحي يعني سبحان الله إنك وح الله قبطي ولكن شيخ حسين أهو الله عيسى نضاك يعني وح هذا قبط كم يذاها وح يذكر سلام صلاة الإسلام كان سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب بدأ وينه إلهي سبحانه وتعالى شيخ أحمد عمره قال الله ديري عيشك الله واسعيه هذا قيس الله كقبطه يوسف حركة لسيي يوسف إلهي وحنك أقبري سبحانه وتعالى إلهي حلقة إنه كوه حلترو إن أدنى قطة إسلام كي أنفعه كي ماشي هجوغ إيه كي كسوة جوجة هدانا وقارس جوغة بها ميد أنفع إن أدنى قطة إلهي سبحانه كوه كالما إيوه هول أدك بقى عانتا لقوه قريي إلهي إنه كوه حلترو وإلهي كوه كالما إيوه وإلهي عدوغا كاهي إلهي نكا أقبري إنا كل جبل لين دكا صوردان شيح حسين ويسونا كوب كي هاي ولاك شيح حسين خير الله سيو إلهي عمرك هيدين ديري عيشك هيدين واسعي عبادة هيدين كا أقبلوا عدوك الله هيدين كا قبطوا انت أصر ربعين وكوص وسلامه وصلى الله على سيدنا محمد بالله التوفيق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم صلاة وسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدي ولا لها الشيخين أولا هرت أني مقعي وحليل هذا يحيى مطان محمد waxaan joogaa magaalada Garissa ee odayaasha ama culimada Garissa aan ka midahay
sida culimadii hore ay hadleen baan anigana la qabaa hambalyada iyo bogaadintaas ay soo mariyeen walaalkeena u bogaadiyeen iyo inta walaalaha meesha joogtay iyo dawladdii meesha ka dhisan intaba waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkaas aad samayseen ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku xiltiro khaasatan culimadii iyo akhyaartii iyo odayaasha arrinta ka shaqeeyeen ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inuu ilaahay khayr fara badan ilaahay idiin siiyo ninka walaalkeennana xilkaa loo doortay ilaahay inuu ku xiltiro dowladda meesha ka dhisanna ilaahay subxaanahu wa tacaala dowlad khayraysan ilaahay ka dhigo intaasaan hambalyo u diraynaa walaalaha dhammaan khayr fara badanna waa idiin rajaynaynaa wa sala allahu wasalam cala nabiyina muxamed wacala aalihi wasaxbi bismillah magacayga waxaa waaye daahir boorow cabdi waxaan joogaa magaalada gaarisa waxaan u hambalyaynayaa sida odayaashii hore akhyaartii ay ka hadleen cumar yuusuf oo ahay xildhibaanka shalay ku guuleystay gambarka iyo akhyaartii iyo odayaashii iyo madaxdii kala soo shaqaysay dal iyo dibadba waa idin salaamaynaa waana idinku hambalyaynaa waxaan dardaaran u siinayaa walaalkay cumar oo hadda maanta mudanaha meesha laga soo doorta ah saad ula socoto siyaaso markay jirto waa laba daraf oo opot isku ah dad baa kula taagan supporters bay leeyihiin mucaarid baa laisku ahaani laakiin qofka meesha ku soo baxaya ummadda dhan wuxuu u noqonay hogaan marka waxaan ku rajaynayaa insha allaahu ummadda dhan inaad xambaarsata wixii mucaaridkii ahaay oo markii doorashada ay dhacdo dadkii soo haray shacabkii adigaa madax u wada ah madaxtinimadii iyo xilkii laguu dhiibay iyo sidii lagugu ammaanaysay inaad u gudato dadkuna waa wada walaal soomaalidana meesha joogta waa nabadgelyo iyo guul allaha ku siiyo dhammaanteenna waa meel aan joogno cumar waxaan ku leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullah bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin nabiyina wa xabiibina muxamed sala allahu calayhi wasalam siday walaalaha sheegeen awalan horta anig magacayga waxaa la yidhahdaa yaxya mataan maxamed waxaan joogaa magaalada gaarisa odayaasha ama culimada gaarisa aan ka mid ahay sida culimadii hore ay hadleen baan anigana la qabaa hambalyada iyo bogaadintaas ay soo mariyeen walaalkeena u bogaadiyeen iyo inta walaalaha meesha joogtay iyo dowladdii meesha ka dhisan intaba waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkaas aad samayseen ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku xiltiro khaasatan culimadii iyo akhyaartii iyo odayaasha arrinta ka shaqeeyeen ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inuu ilaahay khayr fara badan ilaahay idiin siiyo ninka walaalkeennana xilkaa loo doortay ilaahay inuu ku xiltiro dowladda meesha ka dhisanna ilaahay subxaanahu wa tacaala dowlad khayraysan ilaahay ka dhigo intaasaan hambalyo u diraynaa walaalaha dhammaan khayr fara badanna waa idiin rajaynaynaa wa sala allahu wasalam cala nabiyina muxamed wa cala aalihi wasaxbi